ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xooga dalka soomaaliya danam ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose halkaasi oo ay gacanta ku hayaan al-shabaab saraakiisha ciidanka danam ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen deegaanada kale ah gambarey dawacad iyo geedyaan oo ka mid ah gobolka shabeellada hoose islamarkaani ay burburiyeen saldhig ay halkaasi ku lahaayeen al-shabaab sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalladaa damad sii wadi doonaan ilaa iyo inta al-shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin shabeellada hoose oo mararka qaar ay weeraro geystaan ciidanka sida gaarka a u tababaran ee xoogga dalka soomaaliya danam ayaa dhowr jeer oo horey waxay howlgallo qorsheeshan oo qaarkood deegaano ay kula wareegeen waxa ay ka sameeyeen meelo ka mid ah gobolada shabeellooyinka iyo jubbada hoose